aad la socotaan inaynu halkan hore uga shaacinay go'aamo wasaaradda diinta iyo awqaaftu soo saartay go'aamadaas oo ka mid ahaayeen in dib loo habeeyo adaanka iyo aqimista iyo waqtiyada salaadaha shanta ah waqtiga loo adinayo waqtiga la qiimeeyo isla markaana aynu nidhi waxa la raaci doonaa jadwalka wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay dejisay ee sheegaya ama qeexaya waqtiga salaadaha shanta ah maadaama bishii ramadaan aynu insha allahu tacaala aynagu soo fool leedahay oo inay caawr dhalato iyo inay habeen dambe dhalato labadaa mid ahaan ay tahay halkan maanta waxaanu ku shaacinaynaa kaalandarkii iyo jadwalkii taariikhda hijriga ah oo ah jadwalka salaadaha iyo adaanka oo hore wasaaraddu dib uga soo saartay go'aamada ila raaci doono waxaa kale oo aanu faraynaa dhammaan kulankan ay isugu yimaadeen imaamyada masaajidda qayb ka mid ah iyo culimada khudbada ka akhriya masaajidada waaweyn ee caasimada iyo gobollada ka wax in ay fuliyaan go'aamada ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee aynu hore u shaacinay taasoo dhaqangelkeedu uu ka bilaabmi doono kowda bisha ramadaan ee 1444 hijriyada qodobka saddexaad dadweynaha reer Somaliland waxaanu faraynaa inay u diyaar garoobaan bilaashada bisha ramadaan iyo ilaalinteeda iyo eegisteeda iyo u kurgalkeeda iyadoo laga bilaabi doono bisha eegisteeda caawa oo habeen arbaco ay soo gelayso marka gobolku insha allahu tacaala inoo dhaco ayaa aynu ka bilaabaynaa eegistii salaadaha ee wasaaradda ay dejisay jadwalkaas weeye gobol walba jadwalka waa loo qaybin doonaa waxaynu ognahay salaaduhu inaanay isku waqti u soo gelinin magaalooyinka magaalo walba waxaa la waafajiyey waqtigii salaadu u soo gelaysay dadka qaar baa u qaatay in markii la yidhi waxaa la midaynayaa adaanka macnaheedu maaha waddanka magaalada u shisheysa iyo ta maarata u sokaysa inta ka dhaxaysa maaha in hal mar loo adinayo magaalo waliba waqtigii salaadu u soo galay ayay adinaysaa magaalo walbana jadwalkeedu wuxuu waafaqsan yahay waqtigii salaada ayuu waafaqsan yahay sharcan intaasu baan doonay in aan baraarujino kaalandarkan markaa wuxuu shaqayn doonaa ilaa inta sanadka ka hadhay hijriga sanadkii walba marba ayaa la dejin doonaa ilaah idankii